sistemka kapitalizmka ama dadka qaarkood ay u yaqaaniin isadoonsiga casriga waxyaabaha uu sistemkani layaab uu ku yahay mid kamida waa in dadku daa'ima deen inay ku noolaadaan tusaale wadamada horumbara oo dhan iskuulada ama kolleejyada ama jaamacadaha oo dhan waa kuwa lacag ah balse qoysaska aanan iska bixin karin lacagahani dowladda ama bangiyadu waxa ay ardaydani u ogolaadaan in deen ay siiyaan si marka ay waxbarashada dhammeeyaan shaqana ay bilaabaan deentani si tartiib tartiib ah inay isaga bixin doonaan ama ardayda qaarkood qoyskoodii waxaaba dhici karto in lacagaha jaamacadda ama kolleejka in qoyska uusan bixin karin ardayga waxuu ku qasbanaadaa si uu wax u barta daraaddeeda in deyntani uu qaato marmarka qaarkoodna waxaaba dhici karto in iskuulada ama jaamacaduhu in bilaash ay yihiin balse ardayga uu dhiganayo jaamacad ka fog halka reerkiisii uu degan yahay xaaladaha noocani oo kale ahna ardaygu waxaa lama huraan u ah haddii qoyskiisii biil ama taageero uusan ka helin in deyntani uu qaato fikirada ama agabka waxbarashada oo dhan lacagaha deyntu isagaga bixiyo wadamadani kabitaalistiga ku hormaray ardayda iyaga oo shaqo aanan bilaabin marka ay deen sidani ay ugu hormarayaan ardaygana deyntani uu qaato ardayga marka uu waxbarashada uu dhammay shaqo uu helana uuna bilaabo in deyntani uu iska bixiyo waxa uu kala kulmaa dhibaato aad u weyn heer ardayga uu dareemo waxbarashadiisii iyo dadaalkiisii oo dhan in dad kale si aanan muuqan inuu ugu shaqaynayo tanina maanta waxaad ku arki kartaa malaayiin qof ah oo ka cabanayo deynta xilligii ardaynimada la siiyey xildhibaaneed ilhaan cumar iyada oo xildhibaan ah ilaa hadda waxa ay sheegtaa deemihii xilligii iskuulka ay dhigan jirtay in si tartiib tartiib ah ilaa maanta in ay bixinayso Part of the 45 million people who are shackled with the burdens of student debt. And what that does really is it stops, I think, prosperity for all of us. It stops us from having the opportunity to purchase a home. It stops us from the opportunity to starting that business. It stops us from the opportunity of even economically participating in small ways within our communities. Badan oo sidani oo kala oo wali deynta ay daba socoto waliba iyada oo ay u sii dheertahay lacaga xataaf ama ganaaxa in ay bixiyaan ayaa maanta jira sidoo kalena wadamada uu kapitaalistigu aadku ugu xoogaystay qofka marka uu waxbarasho uu ka soo baxo ama shahaado uu wato waxaa aad u fudud in shaqo uu helo in shaqo la helo wadamadani aad ayay u fududahay laakiin shaqadanise ma aha shaqo qofka uu ku nafcinayo beddelkeed waa shaqo un deenbixin qofka waqti badan ka qaadata malaayiin arday ah ayaa deemahani waxa ay ka hor istaagaan in mustaqbal ay samaystaan ama in gun ay iibsadaan ama waxyaabo kale oo hormar ah in nolosha ay ka gaaraan ardaygan bar haddii uu shaqo bilaabo waxuu ku qasban yahay maalinta uu shaqada bilaabayba bisha ugu horreysa in deemahani uu iska bixiyo dabcanna xaq ardayga waxuu u leeyahay in deemaha iska dibdhigo haddii uu dibdhigana muddada uu dibdhigay laba jibaaq lacagtii deynta lagu lahaa laba jibaaqkeedii ayuu ku qasban yahay inuu bixiyo qofka ardayga isaga oo aanan shaqayn oo waxbarasho ku guda jiray in lacag deynaha la siiyo waa wax waagii hore aanan jirjirin sistemkani oo dhan in ardayga lacag deynaha la siiyo waa wax soo bilowday waagii maraykanka iyo midowda soofiyeedka dagaal qabooban uu ka dhexeeyey dagaalkani qaboobana ee midowda soofiyeedkii maraykanka waxa uu ku dhisnaa aqoonta hadba labadani dowladood aqoonta cilmiga ay leeyihiin ayay ku tartami jireen waana waxa sabab u noqday in bani aadamka atmosfeerka bannaankii inuu wax u diro dabcanna maraykanka marka midooda soofiyeedka loo fiiray sida silsiladii hore aan kagaga soo hadalnay maraykanka aad ayuu uga dambeeyey midooda soofiyeedka dadkii ugu horey ee hawada sare wax u dira midooda soofiyeedku maadaama ay ahaayeen maraykanku dadkani si uu ula tartamo darteeda waxa uu juhdi badan uu ku bixiyey siga isaguna atmosfeerka sare waxuu ugu diri lahaa dhowr jeer ayuu maraykanka uu damcay in hawada sare uu wax u diro balse mar walba qaladaad ayaa ka dhalanayay
marnaba kuma uusan guuleysan. Waxaa soo ifbaxay xilligaasi fikrad cajiib ah. Waxa ay dowladuhu arkeen in mustaqbalkoodii uu ku xiran yahay horumarinta cilmiga sayniska. Sidaasi darteeda, ardayda dhigata jaamacadaha ugu sarey ee dalka sida kuliyadaha waxtarka u leh bulshada, waxa ay bilowday dowladda in ardaydaasi ay siisa lacag free ah oo loo yaqaana deeq waxbarasho. Ardayda kale ee fursad aanan u helin waxbarashada ama dhaqaalahoodii uu ku filnaan waayay dowladda ama bangiyada, waxa ay ardaydaasi bilaabeen in lacag deyn ah ay siiyaan si mustaqbalka dambe marka ay shaqo bilaabaan deyntaasi tartiib tartiib ah isagaga bixiyaan. Bilowgii mashruucani marka la bilaabay, ujeedkiisu waxa uu ahaa in qof walba waxbarasho uu helo si mustaqbalka dambe marka ay shaqo bilaabaanna ardayda isagaga bixiyaan. Laakiin si tartiib tartiib ah hadafkii loo baahnaa waa laga leexday, kadibna hab ganacsi ayaa loo bedelay. Wadamada kapitalistiga uu ku xoogaystayna heer waxa ay gaartay waxbarasho la'aan ama shahaado qofka aanan wadaninba in wax shaqo ah aanan la siinin. Si qofka shahaaduhu u soo qaato ama waxbarashuu u gudagalana, waxa uu ku qasban yahay in lacagaha deynta inuu isticmaalo ama in qofka reerkiisu inay ahaadaan reer taajir ah oo waxbarashada ardayga ka bixin karta. Intaa kadib, qofku waa uu ka badbaadi karaa cimrigiisii inta ka dhiman oo dhan in lacagahani deynta uu bixiyo. Wadamada qaarkood sanadba sanadka ka dambeeya qiimaha waxbarashada waxbaa lagu kordhiyaa, ardayguse deynta uu qaadanayna waxayaa loogu kordhiyaa si uu deynta isagaga bixiyo. Jaamacaddu dhankeedii marka ay ka kordhinayso, bangiga ama dowladduna qiimaha lacagta ay ku siinayso iyaguna waa ay sii kordhiyaan. Qofka keliya ee ka badbaadi kara bixinta deyntanina waa qofka waxbarasho oo dhan aanan aadin. Dadka aanan iskuul ama jaamacad aanan dhigan ama dadka shahaado aanan wadaninna bulshada dhexdeedii ama miishaanka ay ku shaqeeyaan, marka loo fiiriyo dadka waxbarashada ka soo baxayna aad ayay u liitaan. Qof walba dhinac marka uu ka faa'iidayo dhinac kale ayuu ku liitaa. Waa sistam isku xiran, qofkii isku dayay in dhinac uu ka boodana dhinac kale ayuu ku qasban yahay in uu ku dhaco. Bangiyada ama dowladda si ardayda ay ugu qanciyaan in lacagahani deynta ay isticmaalaan, bilowgii ardayda waxaa loo sameeyaa siminaaro kala duwan. Waxaa garantii looga dhigaa in mustaqbalka shaqo ay heli doonaan. Qofka ardayga ahna haddii loo ballanqaado in shaqo uu heli doono, waxa uu ku fakarayaa iska bixinta deyntani inuusan ku dhibtoon doonin. Cilmi baaris lagu sameeyey ardayda ka qalinjibiyey jaamacadaha Maraykanka oo dhan, waxaa la sheegaa ardayda marka ay jaamacaduhu dhiganayaan, qof walba waxa uu ku fakaraa marka uu shahaadada uu qaato in sanadkii uu ku shaqayn doono $76,000. Laakiin ardayga marka uu sidaa jaamacad ugaga soo baxo shaqana uu bilaabo, qiimaha sanadkii uu ku shaqeeyo waxa uu noqdaa $43,000. Si uu u sii dalaco, laba jibaankeedii sida $80,000 iyo $70,000 uu u gaarana, waxuu ardaygu uu ku qasban yahay 10 sano in shaqada uu ka shaqeeyo, heer uu noqdo qof professional ku ah. Tanina marka miishaanka bishii loo bedelo ardayga haddii uu ku shaqeeyo $43,000 sanadkii, waa in bil walba ardayga uu qaadanayo $8,600. Dabcan $8,600-na marka loo fiiriyo wadamadan kapitaalistigu aadku ugu xoogaystay tirada canshuurta iyo sidoo kale deemahani oo iyagaba aanan ka yarayn $1,000 wax ku dhow, qofka ardayga ee wax soo bartay waxaa mustaxiil noqonaysa in boos xitaa uu iibsado. Iska badaa ardayga in reer uu samaysto. Dabcan tanina boqolkii qofoodba qaar yar oo isqabta kontroolna ku sameeya lacagaha soo gala iyo kuwa ka baxa oo keliya ayaa ku guulaysta. Sistamka maanta nolosha ay ku dhisan tahay, haddii loo fiiriyo 50 sano ka hor, haddii qofka jaamacad uu ka bixi lahaa $1,969 ama 70-kii, waxaa qofka u sahlanaa lahayd in miishaankiisa boos inuu ku iibsado, sidoo kalena in reer uu ku samaysto, iyaalkiisana inuu kormiyo. Laakiin maanta ardayga jaamacad ka baxa sidoo kalena shaqo hela, waxaa aad u adag ama 10 sano ku qaadanaysa in boos oo keliya inuu iibsado, iska bada in ciyaal uu kormiyo. Tanina maadaama lagu noolaan karin, ardayda qaarkood waxay ku qasban yihiin in deyn kale ay qaataan sida in boos ay iibsadaan si mustaqbalkoodii oo dhan bixinta deymahani ugu mashquulaan. Si ardayga ama qofka deyntani soo qaatay uu isaga bixiyana, waxaa jira fursado badan oo ardayga deymahani isaga bixin karo. Tusaale, haddii lacala ardayga shaqo uusan helin
ama sidoo kale miishaan aad u yar uu ku shaqeeyo, sidoo kalena miishaanka uusan ku filnayn dowladda ama bangiga uu deyntani uu ka soo qaatay ardayga waxa uu ogolaadaa lacag aad u yar inuu iska bixiyo. Tanina waxa ay sabab u noqotaa ilaa 20 sano in ardayga deymaha inuu iska bixiyo. Marnaba suurtagal maaha sistamkani kapitalizmka gudihiisa in qof wax soo bartay sistamkani gudihiisii in taajir uu ku noqdo. Dabcan marka laga reebo waxyaabo yar oo istisnaa, sidaasi darteeda waxaa la dhihi karaa iskuullada, kolleejyada, goobaha waxbarashada oo dhan, gaar ahaan waddamadani kapitalistigu aadku ugu xoogaystay, waxa ay soo saaraan oo keliya arday sida raboodka oo kale. Haddii ardayga uu shaqeeyo ama haddii uusan wax baraninba, halka uu aadi doono ama waxa uu kasban doono, waddooyin waa hor la jiday oo keliya ayay ardayda ku socdaan. Laakiin cid dareemsan ama cid fahamsanna ma ay jirto. Maanta daafaha adduunka, gaar ahaan waddamada kapitalistigu aadku ugu xoogaystay, waxaa soo ifbaxay xildhibaano iyo dad yow aad u badan oo aqoonyahanaa oo sistamkani iyo sidoo kale deemaha ardaydani ka sheega. Coronavirus-ka markii uu soo ifbaxay, boqolaal arday ah ayaa banaanbaxyo sameeyey, waxa ayna ardaydani dowladuhu ay ka codsanayeen lacagaha deynta ay dowladdu ku leedahay in laga cafiyo. Waayo qofka ardayga ah mustaqbalkiisii halkuu u shaqaysan lahaa, bixinta deynta ayuu ku qasban yahay. Waxaasena sii daraa siyaasiyiinta xilalka ugu sarsareeya muhiimka ahnahaya intoodii badan waa dad waayeela oo 50 sano ka hor jaamacada ka qalinjibiyey. Ma ay fahamsano ama muhiimad gaar ah ma ay siiyaan, mana ay dhexgalaan baahida ardayda haysata. Sideediiba, waxbarashadu waa manfacada dalka iyo mustaqbalka aadanaha oo dhan. Laakiin ardaydani wax bartay si xukuumadda ama sistamkani kapitalistigu aysan beddelaad ugu sameynin darteeda, waxaa qoortoodii loogu xiray xango aanan dhuujisnayn balse aysan iska bixin karin. Inta uu qofka xarigani qoortiisu ugu xiran yahayna, suurtagal maaha aqoontii uu soo bartay in isbeddel uu ku sameeyo. Arday badan ayaa waxay ku riyootaan marka ay wax bartaan kadib in isbeddel weyn in ay dhalin doonaan. Tanina waxa ay khilaafsan tahay xaqiiqada dhabta ah ee dunida ka jirta. Maanta daafaha adduunka, waddamada horumara oo dhan waxaa ka jira dhaqdhaqaaq u ololeynaya in deemahani ardayda laga joojiyo ama in deemahani laga jaro ama in deemahani ugu yaraan cafis ardayda in loogu fidiyo. Tani ma lagu guuleysan doonaa? Waa wax mustaqbalka aynu arki doonno.